ugaasha waayeelka wax garadka haldoorka labeenta beesha Jibriil Yuunis ee Jibriil Turwa oo muddooyinkii u dambeeyey shirar iyo kulamo gaargaar ah ku lahaa gobolka ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inay boqornimo ay u doorteen. Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dhaglaawe boqor Suruud Madow oo dhowaan lagu caleema saari doono gobolka Sanaayge, gaar ahaan deegaanka Caldibir, waxaana dhammaan haldoorkaasi iyo madax dhaqameedkaasi ay sheegeen inuu karti iyo waayo aragnimo xeel dheer uu leeyahay arrimaha dhaqanka iyo nabadaynta. Maanta waxaan iskugu nimid inaynu ka shaacino xafladda boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dhaglaawe ka Suruud Madow. Shagadaasi boqornimo Cabdullaahi Cabdi Guuleed, markii dhinacyo badan laga eegay uu tanaasulay inuu noqdo boqor Cabdifataax, boqornimadii uu isaga u daayo. Halka waxaanu ka sheegaynaa maanta isu taraasilkaanu isu taraasilay iyo goobta aanu geyn doono caleema saarka, goobta sidaa ninka hore sheegay bay iskaga eg tahay laanqacyaa laga soo shaaciyey, sidaa waxaa ka soo shaaciyey Jibriil Turwa oo isu dhan shirku inuu ka dhaco iyo caleema saarku goobta Ceeldibir bisha 12-aad 3-keeda waa loo diyaar garoobayaa. Waana ugu ducaynaynaa aanu nahay beesha Yuunis Jibriil, dhammaan waxaanu isla garanay oo aanay ku jirin wax khalkhali ku jirin. Cabdifataax boqornimadan isaga ayay maanta ku wareegtay. Waxaanu ka codsanay dhammaan dadka waxaanu ogeysiinaynaa gobolka nala yaalla inay arrintan nala qaataan oo nagala hawlgalaan. Caleema saarka horaa loon u soo sheegnay annagoo Jibriil Turwa weyne ah shirka lagu qabanayo Ceeldibir bisha 12-aad 3-keeda horaanu u shaacinay. Caleema saarkii waa halkaa caalamka oo dhanna waanu u sheegaynaa inay ogaadaan dadka gobolka nala degan cid kastoo ay tahay waa say ahaan jirtay arrintaasu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka aanu magacownayna nabadgelyo ilaahay inuu isugu kaayo keeno. Waxaanu ogeysiinaynaa gobolka, ummadda, dadweynaha aan maqlaya oo dhan in ay sidaa nagula socdaan, nagula shaqeeyaan, waxna lagu caleema saari doonaa shirka ka dhici doona Ceeldibir. Inaannu sidaa ku dhannahay, isla qaadanay, isugu tagnay maskaxdayada iyo maanka iyagii halkaas u degay, waxaan leenahay Cabdi Xuseen Faarax waa ku hambalyeynaynaa. Ilaahay xilkaadnaa ku fududiyo, adeerkan wax dhaama ilaahay ha u geliyo. Waxaanu kaaga baahannahay, dee waxa loo baahan yahay waxa la yidhi rag labaa dila, guddoon jilicsan, gacmo laaban, kaa filin mayno. Caleema saarka raggii horaa sheegay iyo goobta uu ka dhici doono u tegi maayo. Rabay ahaayee waxay uun ku soo gebagabowday in ninkii weynaa ee odayga ahaa tanaasilo, isagana way u ducaynaynaa. Halkiina khayr baanu u gelinaynaa, kanna khayr baanu ugu daraynaa in Ilaahayna ku asturo khayr ragga siiyo, annaguna inaanu kula shaqayno. Waxaan u sheegaynaa horta shirka waa maanta wax weyaan biliif garayn, waa naadin, laakiin shirka weyna caanushubka wuxuu ka dhacayaa Ceeldibir oo qabaailku ku dhan yahay iyo wixii kale ee ka soo qayb galaaba halkaasaa loogu gelbinayaa. Waxaan idiin sheegayaa waa boqor nabadeed, boqor boqoraa jira dagaal ogayaal ah, kan waa boqorkii nabadda weeyaan. Sida Ceelfin ka dhacdo oo suldaankii suldaan nabadeed reer ka doortay, waa dad nabadeed baa iminka la dooranayaa. Hawshaasu inay sidaana ka dhammaatay, sidaana nalagula shaqayn doono maamul iyo qabaayil iyo madax dhaqameed, intaba waanu ogeysiinaynaa. Marka waxaa laga shaaciyey oo beesha Yuunis Jibriil ka shaacisay boqorka la yidhaahdo boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dhaglaawe qodobka labaad, waxaan halka ka cadaynaynaa kii ninkay isku hayeen oo adeerkiis ahaa Cabdullaahi Cabdi Guuleed oo jagada ay u soo wada baxeen inuu ka tanaasilay si sharaf badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ninkaa ka tanaasilay, waana ugu ducaynaynaa. Shaacintu sidaa ayay ku caddahay. Waxaan kelmadayda kale ka dhiganayaa reerku arrinta uu ka soo tashaday insha allahu tacaala halkaasuu nagaga dhan yahay. Beesha Jibriil Saalaxna waxaan aad iyo aad u ogeysiinayaa ballantii aynu laanqacyo ka soo qaadanay ee ahayd waxaa la keeni doonaa cid reerku isla ogol yahay cidii laysla ogolaa maantay dhammaatay. Ali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Home Cable TV, magaalada Ceergaabo.